nag oo maaragtay xilwaanyooyinka tirsan oo la sheegay waxaa loo qabee haalle rubaa walaa saaxiibowa ii sheegtay nabadtii aadna geeya. Wallahi billahi niyo adii san le wa halka ska burni ma no jabti aap le wallahi niyo la ma xog hatta way xanuun ska bulo kurnaag la am nur al xilo dhay sa amul wa wallahi kabsara itaal wadanka shakh male wallahi sharma bo wa she wallahi wadanka shakh male halo yaal isle wallahi san le wa adunyo halka ba wax walba soo qorani wa kina meel walba waxaa kasoo qorani waa wax shaqnuunsiyo iyo male laa ilaaha illallah seelena iskaabulna maana ugu jabti adunyo ilaayo shaqnuunsiyo ilaayo shaqnuunsiyo waag wadankan waxa la qabana male wallaa wadana wadanka saaxib keligaa maxaa u hadlaysa maxaa ugu dhac adunyo la garwaayo fadhiis wartaada maya maradan ku hortaal maxaa waahe gurnaag la am nuuraa allah ma maya keligaa jeegaysay maxaa ku dhac saxo ayaa bana wallaa aniga gabsaara iqtaalo ayaa bana aniga waxa isdahay ciida garaac u yaa guriga saaxibka jabiisa shaqaay u taga isdahay bi maxaa shaqaa haya ah dulan soo tirtir maan dul dul ah ana dul soo tirtir adan waxa taanta shaqaala ee xariifko int beeno u soo gamay waxa ay dhay saaxibka jabiisa waa ugu kacsanta guriga tifaaxiisa int yaalo afartiisa iska asta aniga lacag ka doonaysaa aniga saxwa ma u dheelo saale aad maya maya wallahi mi jeedida surwaali ma habiisa isku bataay saad daad ka taatay baa shaqala aan aweed leway ilaana isku tuun leway ilaana tuun leway xamar war ma ka yeesht miyaa mayno aan labadan bir ma dhawle wadan soo galino mardow caas adab wadan mardow soo gash qareesan wadan gaaleeda ka imaa war ma kili geeyo ku dhul ko shishum miyaa bela ay u dhaarna islaacina shaqada ninkii apeekal dhe aw ninkasa lugteed maar ka tirtiram ki wadanka tagaa baraa baraa wallahi billahi talaani waa wareernay wax aa qabano waa weyn warniyo aanay hortin iyo dhalinyar iska abulnimo wareer waa wallahi billahi sariirtan iska jeefna waa u jeedin guriyana saa waa la wareeray wax la qabto male marka wallahi iska abulnimo ku wareerniyo sariirtiin sa u fadhin waa daalnay shaqo male shahaad maana illa hadda hal shaqo la helo male warniyo waa horta ina asxaabtiida u tagaa dad badan oo jira oo saaxiib aanahay kuwaas xogaa mid oo kamida la yidhaahinayo xaq uu ka imaaday shaqo ku hayaay midkaas ina u tagaa waa hadda u tagaa ninkaas wey saaxiib saaxiibna wala ibara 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 bismillaah waji jiftin beeniga ana abniigaroone skaabul skaabul man khafs man khafs wallahi saama halkii imruusa simaa sirta oo mahal haya mahal haya mahal haya ninka weed ninka weed ninka ana uma dibisa wada dibisa shaqhaaya li dhaa war ana bisaasa li soo dhaa war asaab xaq soo doodno asin wuxuu na dhawaa yurub yurub le mar dulka tirtira dulka ale le faa dhawaa ninka say wax arima wulukhluqi are selela wadanka shakh male niyo iska bulna maanu jijab waakna saana wajifa yaala niyo wal jijifa waak adiga borom bo wadan galad ki maade oo soo aragtay wiliye miso akan wal dibin yaami bluug miya jaal miya mishay kare war hadan iyo maxaal sameeynaa niyo wax shaqo tala male oo wax la qabta male raad baa hal qabanaa niyo ina baxnaa ngarkuna oo shaqaan wadan taariib magala ay taariib ay sheego ya badal wutura aan duyur leena aad duyur duyur oo geesgeys u socod wiil kaana lacag ee mujeedada diyaar ee ma duyur oo lacag la lama marka saaxib yar aan horta qorshaan yahaya hadii aan sameeyno ka waran ganacsi abuuran maxaa sameeyna macquul baan u sheegay ganacsi waxa ka sameeyna dumar ka hada oo jooga magaalada waa aragtay badnaankooda waxa waaye barnaamijyada u sheekid diyaar waxay ku dhacay wax kalkaas waxaan jidhi miis kaar taataa ku gudmaa ha maya wax ugu wanaagsan ba ganacsi laga sameeyay taas ha marka caayga tii aan dhigano waa bilaama bilaaw leway waa kala kaca waa si kala kaca dukaan meel barnaamij kala fureyna kadibna waxa sameeyna meelina ka qaraabaneena ii lacag la isku dar macquul aad ma khaysa aan ilaa hadda walaal shilin maayo aan awar lebshay oo faaro mar shan kun aan ka raaxay waxa lagu soo sheegay aan saaxiibo maxaa keenaa
walaan waa ku hayaa kisto milig baa alkood dar u ahayaa ay aan lam kuna ngaaya beel mo adis laati ay saaxibkii waa kisto wax su'aal aad xanjaal ayaan dhul xataa soo tirtir aday ilaa lamado kuna war ana run ku sheegay shaqo idlu sheegay aad ana shaq oo waxa ku hayaa naag oo maaragtay xilwaanyooyin ka tirsan oo la sheegay aa loo qabay hal aa run waa walaal saaxibo ii sheegt haye nawti aad nigeey soo qabay ma soo qabay insha Allah marka